islaan ciise islaan maxamed iyo sultaan saciid maxamed garaase oo ka mid ah ismada puntland gaar ahaan ismada gobolka nugaal ayaa kulan afur iyo casho sharaf ah oo lagu sagootinayo odayaasha labada bilood ee diratadu ku dhex martay deegaanka saxmeega geysan ka jibiye u sameeyay duleedka magaalada garoowe caasimada puntland. Kulanka waxaa ka soo qayb galay golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, odayaasha waxgaradka dhalinyarada, ismada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka kulanka ayaa loo ogol lahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha nabadeynta saxmeega geysan gajabiye iyo sidii la isku dhexgeli lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha beelaha diratadu ku dhex martay deegaanada saxmeega geysan gajabiye oo ugu horeyn ka hadlay marti sharaftii ay dhigeen ismada gobolka Nugaal ayaa soo dhaweeyey nabadeynta la dhex dhigay. Waxaan u mahadcelinayaa ismada casho sharafta noo sameeyey oo gogoshaan loo dhigay. Waan u mahadcelinayaa Ilaahay ka abaalmariyo, abaarna waa u leeyihiin hoggaamadii ummadda weeye waalid iyo imaam iyagaa waa inta meesha fadhida. Intaa iyo inka badanna waa ka malaynaynaa, waana qabataa inay sameeyaan marar badan inay fadhigaan oo kale noo sameeyaan oo na marti qaadaan. Waxaan kaloo oranayaa dhigoodaanu nahay dhadigna noqon mayno, sidii nabadoonku u yidhi baanu anana u qaadannay wixii danta la biday oo guddiga u soo saaray waanu qaadannay garabkayaga nabadoonka horanay. Hadalkan laga hadlayo midiyayaasha iyo nimanka ka hadlayana hadday wax ka go'aan golaha imaan lahaayeen, hadday arrintu ka go'do golaha imaan lahaa, hawsha sharkii halkaa ka dhacay oo aan la mahadina lagu khasaaray oo aanu ka shallaayayno ka shallaytamayno, waxaanu golayaasha ka qaadnay oo ka ballan qaadnay naftayada iyo naftii kale aan shaydaan duusanba inaanu xakamayno. Dadkana walaalnimadiisii iyo wada dhalashadiisii iyo halkii ay lagu soo celiyo. Marka waxaa la rabaa idinku kuwa way isaga dhoweydeen way iska xigteene in isdhexgalkii la bilaabo oo sida hadda ay taragu sheegayeen sidaa la isu dhaafiyo wixii oo saa isu dhaafsataan baa laydinka rabaa. Aad iyo aad baa kelmadda xun iyo kelmadda wanaagsan midna lacag ma joogto, isku meel bayna ka soo baxaan. Doorashada qofka la siiyey thawaabka iyo ciqaabkana iyagay ka ratimayaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, wasiirka maaliyadda Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa dhankooda sheegay in dowladdu diyaar u tahay xal walba oo lagu damin karo colaadda soo noqday. Caawa iyo habeen kale oo aan hadlayay waa kala farxad badnahay. Habeenkii wuxuu socdeen ee aan lahaa waqti kastay gaadho Maxamed Ugaad iyo Bahdu Baysi Xasan Ugaas way heshiin doonaan intay doonaan ha iska dileene, iyo caawa waa kala farxad badnahay. Waxaan farxad badnahay caawa, waayo wax kastoo dhintay way qornaayeen. Middatanna idinku ama kala goosta ama isku darsada oo midda dowladda laga qaaday waxay idinlama tahay lacag bangaydiintaa la idinlama tahay hadii rabiid waana bixinaysaa, waxayna u bixinaysaa hadda waa waajibaadkeedii oo dadkeedii oo diriday iyo in xal loo arkay bay u bixinaysaa. Aan jeeb yaraano marakan waxoogaa xaaladdu dhaqaale xumo ayahan ugu jireen, laakiin shaki kuma jiro lacagtii uu nala saaray oo madaxweyne kurgeenku ballan qaaday islaankana dusha laga saarimayo, odayaalkana dusha laga saarimayo, dowladda bixinaysa hadii rabi idmo. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa islaan ciise islaan maxamed oo xalay noo ballan qaaday cashadan caawa iyo afurkan. Islaan aad iyo aad baa u mahadsan tahay inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa hadal badan ima fura, hadalladan dambe oo labadii dhinac mar walba la siinayo oo laga sii hadlayo waxbaanu qaadanaan. Waxay igula qurux badnayd in la iskaga dhaafo oo laga dhigto xafladda cashada iyo afurka laga dhigto, hawshaas way dhammaatay. Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi iyo Islaan Ciise Islaan Maxamuud oo ka hadlay madasha ayaa dhankooda sheegay inay nabadeynta xoojin doonaan. Walaalahayo Maxamed Ugaar dhinacan iyo muxuu ahaaye Bahdu Bays waxa weeyaan maadaama dhinac iyagii weli wax ka jirjiraan oo xagga la isugu noqon doono oo wax la sixi doono, idinkaad naga ficnaateen waxa weeyaan aad duuduub u liqdeen. Waxaanu sugaynaa inaad waxa weeyaan balbirta dheer iyo kala bayr iyo tiradan warbal ergoda iyo martida iyo dadka halka fadhiyo dhan bal mar hana loo yimaado.
waxaan idin kula ballamayaa ama dowlad ahaada ama dad ahaada oo ninka weyn wadka dilayo waa yaqaan. Nin aan inteen aan soo bukooni ma jiro. Kan loo dhimanayo waxbuu kaga bedelan yahay kuwii hore. Isbeddel baa imaanaya. Markaad ugu liidatid waa cabsanaysa. Ilay nafti baa gabaabsiya. War xarafkaas yaa naqay, xaajadaas yaa gelay, xaligaa la joogtay. Annagoo aynu isku mida shilalna wada saaran laba magacna aynu kala lahayn. Haddana qof walba meesha uu ku isman yahay abaarteeda iyo arrinteeda uu fulinayo wax badan oo ayna ka dayacan baa jira. Waxay dowladdu gaar u leedahay dayactirkeeda ha u kacdo. Waxa dadweynaha iyo odayaasha iyo isimadu ay hoggaanka u yihiinna dayactirkooda ha u kacdo. Dhibta halkaa ka dhacday wayna wada saamaysay. Dadkaasi waana ayna ku wada dhintay, waana ayna ka wada dhintay. Haddii ayeen waxayna ka qusayn, inteennaasi waqti kuma dhumineen, isuguma nimaaneen. Wax kasta oo marka yimaada sidaasay yihiin. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shimaka aad u qaaday jaamac warbaahinta dowladda Puntland Garowe.